bismillah maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan ku soo dhawo videogeena maanta oo idin soo diyaariya anigoo ah cali maxamed ismaaciil cali baashi ugu horreyn waxaa jeclaan lahaa videogan inaan idinkugu mahad celiyo walaalaha ku taxan ee ku cusub kanaalkeena youtube-ka Ali S online sida wanaagsan engagement u samaysaan like-ta share-ta iyo kommentiyada quruxda badan aad noo soo dirtaan aad ay ugu mahadsantihiin waa dhiirigelin xitaa barihii ugu dambeeyey subscribe-ka wuu sii kordhay aad ay ugu mahadsantihiin fadlan sii wada dadaalka oo nagu taageera inaan kanaalkan meel fog gaarsiino insha allah okay sidoo kale waxaa jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo walaalaha ku taxan facebook page-keena ee ka baro idinkana waa mahadsantihiin barihii ugu dambeeyey like-ta iyo share-ta iyo kommentiyada way sii kordheen aadna ugu mahadsantihiin waa dariiqada ugu fiican oo maaragtay dad badan ku gaarsiin karno informationkan fadlan nagu caawi in aad videogan sii share gareysaan waxaa la joogaa waqtigii wanaag la faafin jira insha allah okay waana mahadsantihiin anakana waxay noo tahay dhiirigelin si aan usoo diyaarino barnaamijyo kale oo aad iyo aad u tayfiyan videogana maanta insha allah waa video dhiirigelin haddii aadan ilaa dhammaad kasii daawan doonin fadlan nagu caawi like-ta si qofkii u baahnaa uu u gaaro videogan insha allah sidaa wada ogsoonahay dunida aan maanta ku noolnahay qof kasta wuxuu leeyahay sheeko u gooni ah suuragalna ma aha in la helo laba qof oo ka siman wax kasta 100%. hadda adiga videoga maanta daawanaya laga soo bilaabo yaraantaada xilli dugsiyeedka ilaa iyo heerka aad maanta taagan tahay suuragal ma aha in la helo qof kaala siman wax kasta 100%. heerarka kala duwan aad soo martay sida guulihii khasaarihii kusoo gaaray maaragtay farxadihii murugadii safarka dheeraa aad soo gashay qof kaala siman oo adduunkan joog maanta ma laha sidoo kale sida isku taqaan qof kuu yaqaan adduunkan ma jiro xataa waalidiinta ku dhalay sida isku taqaan ma ku yaqaanin waxaa suuragal oo u badan tahay in aad hayso fikrado badan oo ay nolosha ku soo bartay ama aad ka soo dhaxashay inta aad nooleed fikradahaas noqon kara kuwa teknolojiyada lagu horumarinayo kuwa ganacsiga xataa waxaa suuragal in aad la fadhiso maanta oo aad hayso furihii ama xalka dhibaatooyin badan oo adduunka ka jira sidaas darteed qof kasta oo maanta dunida jooga wuxuu fursad qaali u haystaa in uu soo bandhigo wax kasta oo markaas niyadiisa ku haya haddii aadan soo bandhigin oo aad markaas qarsato waxay noqonaysaa markaas ra'yidii fiicnaa ama fikradihii fiicnaa oo aad soo bandhigi leed aad jecleed inay markaas kugu qurmaan sababtoo ah wax kasta aad qarsato way kugu qurmaan baaritaan la sameeyey hadda ka hor ayaa waxaa lagu soo ogaaday dadka waaweyn oo aad iyo aad u duqoobay shallaayada ugu badan ay ka sameeyihiin inay tahay in aysan yaraantooda kasoo faa'iidaysan dhallinyarnimadooda oo aysan soo sameyn wax kasta ay markaas jeclaayeen inay adduunkan kusoo kordhiyaan sidaas darteed adiga hadda maanta videogan daawanaya ma u baahnid inaad sugto in aad jaamacadda dhammayso oo aad soo qalin jabiso si aad maaragtay ra'yigaada ama fikirkaada usoo bandhigto ma u baahnid inaad sugto waxyaabo kale ma u baahnid in maaragtay wax kasta isku ka aadaan waxaa muhiim oo keliya in aad maantadan ka bilowdo oo aad ku bilowdo wax aad haysta markaas hadda dunida aad ku noolaha maanta dadka ugu caansan ee milyaneerada la yaqaan oo adduunka wax kusoo kordhiyey sida Henry Ford, Bill Gates iyo Mark Zuckerberg intooda waxay ka sameyn yihiin in aysan waxbarasho ama jaamacad ay kasoo qalin jabin sidaas darteed mararka qaar waxaa arkaysaa dadku leh wax kastoo aan jeclahay waxaa samayn doonaa markaas soo qalin jabiyo oo jaamacad ama dugsi sare ah ka soo baxo markaas ayaa wax samayn doonaa markii lasoo dhameeyo jaamacad ama dugsi sare waxaa la damacaa marka shaqo waa inaad shaqo helaa oo haddana aad lacag yeeshaa markaas kadib ayaa samayn doonaa wax kasta oo aan jeclahay lacagaa la helaa shaqo yaraa la helaa kadib waxaa la damacaa in la guursado okay waa la guursanaa waa inaa guursada marka hore si aa waxaa jecla u sameeyo marka la guursado kadib haddana caruur aa la damcaa marka caruur waa inaa caruur helaa si waxaa jecla u sameeyo markaas caruura imaanayso caruurta kadib waxay noqonaysaa inaa sugaa caruurta ilaa ay ka weynaadaan si aa waxaa jecla u sameeyo ugu dambeyn qofku wuxuu soo istaagaya marka asigoo gaboobay oo dhallinyarnimadiisii iyo wax kastoo jeclaa markaas oo maaragtay ee soo dhaaftay marka sidaas darteed inaad sugtid ma u baahnid si aa waxaa jeceshahay u samaysid hadda kanaalkan naftigiisa aa iga daawanaysaan markasta waa ku hamin jiray marar badan bilo badan ayaa ku hamin jiray inaad sameeyo marka dambe waxaa go'aansaday inaad sameeyo kanaal YouTube oo aan markaas nigula wadaago video wax kasta aad samaynaysid in ahaada ma aha maaragtay wax technology adduunka waxyaabo waaweyn inaad soo keento waxyaaba yaryar xitaa waa keeni kartaa sababta wax kastoo yaryar wax weyn ay noqon karaan ugu dambeyn okay muddo dheerna waxaa soo lahaa kanaal kale oo xisaabta lagu barto oo maaragtay xisaabta basiga markaas sidaas darteed waxaa jeclaada kanaal kale oo dhiirigelin inaan sameeyo oo teknolojiyada markaas dadka lagu bari karo marka waxaa jeclaa
intaana maaragtay ka duqoobin hadda ayaa maaragtay ku sameeyey investment ama waxaa ku sameeyey maalgashi oo maaragtay in aa idin faa'iideeyo wax yar aqaan oo soo aqriyay marka waxaa jeclaan lahaa in adigana ku dadaasho wax kasta aad jeceshahay oo maanta ka dhex guuxay in aad banaanka u soo saarto oo laga faa'iido akhyaarta haddii aad jeclaan lahaydeen fiidiyoyaal noocan oo kale fadlan ha iloobi inaad subscribe ka saarto asxaabtana la wadaagto runaantii dhiirigelin ayay noo tahay waa mahadsantihiin okay hadda ka hor ayaa nin la weydiiyey waxaa la weydiiyey ma taqaanaa dhulka adduunka ugu qiimo badan uguna qaalisan markaasuu isku dayay inuu ka jawaabo wuxuu sheegay waddamo kala duwan waddankaas waddanka marka maxaa la waxaasoo dhan ma ahan dhulka adduunka ugu qaalisan waa dhulka hoostiisa dad ku jiro dadkaas dhulka ku hoos jiro waxay la dhinteen fikirro badan ra'ayaal cusub oo adduunka maanta wax kusoo kordhin lahaa buwaag badan ay qori lahaayeen kanaalo badan ay samayn lahaayeen ama tvyaal ama waxyaaba badan ee adduunka oo ay kusoo kordhin lahaayeen ayaa markaas la dhinteen okay markaad adiga videoan daawanaya waxaa kugu xujeyn lahaa in aa maaragtay ugu yaraan fikrada aa hayso mid ka mid sanadkiiba aa banaanka soo dhigto aad tijaabiso khasaaraha keliya oo la hubo waa marka oo qofka uusan waxba isku dayin khasaarahaas waa looba 100% fikirkaas oo dhintay laakiin haddii aad isku daydo waxaa haysaa janis 50-50 inuu fikirkaada uu ku hormaro haddii uu ku hormari waayo fikirka ku xiga aa markaas u gudbaysaa oo markaas niyadaada kugu jira okay waxaa soo gaarna markaan gabagabadii iyo gunaanadkii videogeena maanta oo idiin soo diyaari anigoo ah cali maxamed ismaaciil baashi fadlan nagu caawi inaad kanaalkan like saarto subscribe wixii talo iyo su-aal soo jeedina commentigoos inoogu soo qorto waana mahadsantihiin waxaan inoo ballan insha allahu video kale السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.